بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن أو ناقص كسر دوادا برامج كي بدبادو وحو برامج كمان تيدا كي من يستوديا دلتشر مجال هذا الجروة. أنا وحسن هيك لأيدي بس عسيني يا نانك فرصمة إيه كامرة دو محمود شوكر وحو برامج كمرتين أو أه بدبادو شق محمود حاجي قدوميها وددا الظاهر يا رجاب قدومي كسر دو ورباهين تدلتشر قرهان برامج كا بدبادو وبرام بروح فافهين قصيصة حقيقة يقدم يسد اسمه وددا الظاهر يا رجاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مهد علنت الله كدي وحنا مهد علنا يا إذا عدد الجر ورمتي برنامج بضن وبلشدة لقوه رمبرنا يه كقريب قارته وكم ذي هاي برنامج كان اسمها وددا الظاهر رجابه. وددو ماشاء أي مريسه واللقية هاي تقريبا سنة كهر أيال دم يغيبتي جاي هيد إلى بقول إيو شن يتبان كيلومتر الظاهر لقبي لابه إلى إيو هذا افتمه لجارسيي أنت أسكدي من واحد لودي أرجروبي وجهي لبعض نركبان مركع على سيدو ملاح سيهاي way hay maxaa caqabada marka hortaagan wadadan al-dahir erigaabo oo muddo dheer socotay caqabada ugu badan waxa weeye wadada dhaqaalaha soo gala oo aan ku filayn dhaqaalaha soo gala waa dhaqaalaha dikada ka soo xirooda oo boqolkiiba saddexda aha oo waagi wadada la bilaabay ganacsatada laga codsaday inay ku daraan oo lagu daray marka culayska ugu badan oo jira horta waa xagga dhaqaalaha oo dhaqaaluhu wadada gudiga wadada soo gala marna kuma filayn inuu daboolo baahida wadada waana garan karaa haddii qof maxaan ku yiraahdaa ay wadooyinka shaqeeyay iyo culayska ay leeyihiin laakiin bulshada 470 ayaa laga qaaday oo gaadiidka iskoolada jaamacadaha marka taas miyaa ku filan weyday kuma filayn bulshada waxbarashada oo kale waxa ka soo xiroonayay ilaa iyo hadda waxa ka soo xirooday ilaa waaga shaqada la bilaabay taqriiban waxaan filayaa 200 oo kun xukuma badna oo sida la mooday waxba kuma soo xiroodaan gaaridka laftigiisa waa goor sida waxba soo xiraan jireen hadda waxba kuma soo xiroodaan oo gudiga uma soo gaaraan marka waxa uu rasmiga ahi waa lacagtaas uu dikada wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay gudiga ay ku soo shubto way hadda marka maxaa ku talagal ah oo idin meelaysan oo dhismaha jidka ah kutaragalku waxa weeye ilaahay fadligiis inagoo ilaahay kaashanayna subxaana wa tacaala allah kadibna mujtamaca reer puntland iyo mujtamaca soomaaliyeed oo dhan mar haddii wejigii labaad oo daamurka la bilaabay in uu socdaho aan la joojin oo bal horta ugu yaraan 420 kilomitir oo jaygii hadda uu diyaar yahay waxyaalo yaryar oo ka dhiman mooye in daamurkii la wado uuna socdaa hadda oo hadda halkii asbuuc uu socday taqriiban iyo ayaamihii yaraa ilaa halkii nimtir iyo barba hadda wadadii laamigii la saaray oo diyaar ah wayna socotay shaqadu maalin walba joogtay u socotaa maalka lagu ay soo diilahayn way marka laga yimaado 470 sidaan sheegnay lacagta bulshada idin ka soo gashay ee aad saarteen iyo dekedda dhinaca maamulka oo kale iyo lacagii idin ka soo galay iyo lacagtii hore loo hayay ee hadda ka dhawaajisay 200 ahaa maxay ku baxeen waxa allah wuxuu gudiga soo gala wadada unbay galaan meel kale ma aadaan oo weliba haddii mar walba gudigu suu shaqada u bilaabay waxaan oran karaa deyn kama bixin maxaa yeelay baahida wadada iyo waxa gudiga soo galaya mar walba kala badnaa marka lacagaha soo galay waxaa ka mid ah halkii malyano madaxweyne cabdiweli maxaa cali gaas marka madaxweynaha ahaa wadada uu ku biiriyey qabaailka laftigoodu ilaahay ka ajarsiiyo dhaqaale fiican bay bixiyeen asbuucii dhowaa hadda waa la arkay oo taqriiban lacag 400,000 ah ayaa qabaailku ay soo xireeyeen ama jaaliyadaha sida jaaliyada Australia oo kale marka wax allaale wixii soo gala haddee waaba lagu dhigan yahay gudigu khiyaar maba leba wixii soo gala wadada la gelinaya mideeda labaadna hadda markii la bilaabay wajigan labaad oo daamur saarida ah kharashkii waa siyaaday oo taqriiban 400 konton ayaa ku siyaaday maxaa yeelay shaqaalihii baa la badinayaa gaadiid badan baa shaqeynaya dee waa la garan karaa culayska imaanaya markii jayga la waday kharashkii bixi jiray kharashada aad uga badan ayaa baxaya marka wadada daamurka la saaray way marka lacagahaasi idan soo galay bulshada ka yimid gudaha iyo dibadda xisaabtan ka sameeyeen xisaabtanku waa 400
gudigu wuxuu leeyahay qayb dhan oo xisaabaad ku qaabilsan oo weliba nidaamka casriga ah oo xisaabeed maray oo yaqaan. Mar walba buwaag baa la diyaariyaa. Ilaa ayaantii ugu horreysay oo shaqada la bilaabay, waxaan filayaa 2015 bay ahayd, ilaa iyo maanta waxaa suurtagal ah warqad kasta oo $1 oo kasta guddiga ka baxay iyo waraaqda ku baxay maanta waa diyaar, oo baabuur dhan baa lagu rari karaa. Markii aanu hadde baarlamaanka iyo madaxweynaha aan la kulannana, si waadixa loo tusay, mar walba buwaag baa diyaar ah. Xisaab xiraha ayaa gudigu leeyahay oo loo gudbiya. Gudoomiye, ma idiin muuqataa hankii iyo horumarkii hirgelineed ee wadadaasi bulsho inuu dhumay? Hankii ma dhumin, waana fiican yahay. Waagii wadada la bilaabayay oo fikradda wadada ay soo baxday oo dowladda madaxda ku ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay amartay wadada in la bilaabo oo gudiga la magacaabay, dad badan bay waxay la ahayd khayaali. Waxaan xusuusnahay nin ganacsatada ka mid ah oo weliba nin aqoonyahanaba wadada ka sheekaysanay, wuxuu yidhi waxaad wadaan khayaali wey, maxaa yeelay dee waddo dowlad baa dhista, weliba waddo intaasoo kilomitir ah, dad shacab ah oo isku tashanaya oo dowlad joogto u fangelinaysa aanay jirin oo dhaqaalaha bixinaysa, nin walba waa dareemay inay adag tahay. Laakiin ayaanta hadday riya ahayd, riyadii markii hore waa rumowday oo wadadii jaygii baa la dhigay oo runtii sida aad gudoomiye, tani isbeddelkii labada xukuumadood, tii Cabdiweli Gaas iyo midda hadda Saciid Dani, xukuumadda markii ay timid, tani markii xilka ay la wareegtay, wadadii xoogaa hakad baa galay. Marka baraha bulshadana waxaa lagu faafinayay warar sheegaya in wadadii ay istaagtay. Hakad ma jirin, waa idiin sheegay. Inta wadada hakadka ay ku jirtay waxay ahayd intii loo diyaar garoobayay wejiga labaad ee daamurka waxyaalaha loo baahnaa, ama warshadihii in la rakibo oo la kiciyo, ha noqoto TJ-ga, T-daamurka, ama ha noqoto gaadiidkii loo baahnaa, kuwii laamiga daamurka dhigayay, markii la dhigo kadib rulooyinkii loo baahnaa inay daamurka ay oogada ka maraan, waa la garan karaa qalab badan baa dhimanaa. Marka intii wadadu ay taagnayd, runtii ma taagnayne, wejiga labaad ayaa loo diyaar garoobayay. Arintaasna dee waxaa rumeeyay hadda markii wejiga labaad la bilaabay. Dowladda horena runtii barnaamijka wadada aad bay u dhiirigelinaysay, Cabdiweli way ka qayb qaadanayeen. Dowladdan Saciid Cabdullaahi Deen uu madaxda ka yahay, hadday timidna iyaguna dadaalkii waxaan oran karnaa meeshii bay kasii wadeen. Hadda wadadii waa taas wejigii labaad hadda daamurku ay socotaba. Wayahay, muddo badan baa dhaqaale la ururinaya wadadan, maxaa hadda dhaqaale u yaala? Wax dhaqaale ah hadda wadada u yaalla ma jiraan. Dayn baa lagu leeyahay, bal taqriiban lacag ₱500,000 ku dhow ee dayn ayaa wadada lagu leeyahay. Ama daamurku deynta lagu soo qaaday ha noqoto, ama shidaalada lagu shaqeeya ha noqoto. Hadda markii la dhisayay jayga, shidaalkii la keenayay ₱50,000 baa ku siiyaaday oo waa labanlaamay. Dee mardii gaaridka shaqeynayay spare part baa loo baahanayaa, waa la ogyahay. Marka wax u yaalla ma jiraan, bal iyadaba hadda dayn lagu leeyahay. Saasaana wadada ku wadna hadii lahayn. Dee awalba deynta waa ku jiri jirnay, ilaahayna fadligiiste way socotay oo lacagta wadada wasaaradda maaliyaddu ay usoo xarayso. Dee wax badan bay kabtaa, qabaailkiiba wax keenaya, jaaliyadiiba wax keenaya. Hadda weliba dee waxaanu kalsooni ka qabnaa barnaamij kambeyna baan rabnay dhowaan in la qabto, muddana aanu sugaynay, oo wadada wax loogu ururinayo dibad iyo gudaba, oo shirkaduhu ay ka qayb qaadanayaan, jaaliyadaha dibaddu ay ka qayb qaadanayaan. Marka rajadaasanba hadda qabnaayo, deynta waxaan usii gelaynaa laba dalool, maadaama dadkiina ay arkeen daamurkii la bilaabay iyo wejigii labaad oo wadadii oo socda, kambeynkaas aan ka rajo qabno. Taas aan ka rajo qabnaa in deynta hadda aan ugu sabrayn, aan islehna kolleyba deyntana waa helaysaan. Wax badana wadadii lagu wadana waa la helayaa insha allahu tacaala. Waya ka guddi ahaan, marka maxaa lakaga tashan karaa oo aad bulshada u sheegaysaan oo ku aadan hirgalka wadada Ceel Daahir iyo dhammaystirkeeda? Bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan u sheegaynaa, waad aragteen wadadii inay rumowday. Wadadaasi runtii Soomaaliya oo dhan hanti ay leedahay weeye, waa randhiis ay leedahay. Wadadu waa la ogyahay oo amnigii waxbay ka qabanaysaa, caafimaadka waxbay ka qabanaysaa. Dumar badan ayaa fooranaya inta lasoo qaado jidka ku dhiman jiray,
dhaqaalihii iyo tijaaradii ee wadadu ay wax badan ka taraysa ee waqti badan bay wadadu awl dhumi jirbay baajinaysa faa'iido ay leedahay runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay marka wadadii waa la arkay way socotaa wajigii ugu dambeeyay oo daamirku hadda wuu socdaa halkaasana wax marayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay jiraan waxaan ugu baaqayna sadaqada jaariga ah oo mustaqbalka innaga hadda joogna iyo duriyadeena iyo dadkeena ka dameeyaba anfacaysa ha laga qayb qaato oo qof walba yaanu qofna qof ku halayn kii dollar kaga qayb qaadan kara kii toban kaga qayb qaadan kara kii fuusto iibin kara kii ka badan bixin kara jaaliidaha markala waxaan ugu baaqayna dadaal badan bay wadeen haddana qayb badan baa wada ilaahay ka ajar siiyo dadaalka hore ay qabteen haddana dadaalka in la sii wado sidoo kale qabaailka wali hadda wadadii martiba idin tahay oo meeshii maraysa waa aragtan iyaga laftooda waxaan leenahay dadaalkoodii hore inay sii ziyaadiyaan marka de wixii Soomaalida wixii bilaadanka wixii ay arkaan runtii de waxay ku dhisaan wadadii waa rumowday waa la arkay ila facebook ugu dameeyay anagu intaan qaban karnay waa qabanay waxa dhiman waxa laga sugayaa waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan way hay maxaa caqabadaha marka hortaagan wadadan ee Eldaahir iyo Ergaabo oo muddo dheer socotay caqabada ugu badan waxa weeye wadada dhaqaalaha soo gala oo aan ku filayn dhaqaalaha soo gala waa dhaqaalaha dekedda ka soo xirooda oo boqolkiiba saddexda ahaa oo waagi wadada la bilaabayay ganacsatada laga codsaday inay ku daraan oo lagu daray marka culayska ugu badan oo jira horta waa xagga dhaqaalaha oo dhaqaaluhu wadada gudiga wadada soo gala marna kuma filayn inuu daboolo baahida wadada waana garan karaa haddii qof maxaan ku yiraahdaa ay wadooyin ka shaqeeyay iyo culayska ay leeyihiin kuma filayn bulshada waxbarashada oo kale waxa ka soo xiroonayay ilaa iyo hadda waxa ka soo xirooday ilaa waaga shaqada la bilaabay taqriiban waxaan filayaa 200 oo kun waxa kama badna oo sida la mooday waxba kuma soo xiroodaan gaaridka laftigiisa waa goor sidii wax uga soo xiraan jireen hadda wax uga soo xiroodaan oo gudiga uma soo gaaraan marka waxa uu rasmiga ahi waa lacagtaas uu dikada wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbiso gudiga ay ku soo shubto waa gudoomiye qof kasta oo xil qaada Soomaali xitaa nin xil qaad eed qaad ama suul dowladood ha ahaado ama gudi la xil saaray oo howlo arrimo bulsho loo xisaaray ahaato baraha bulshada waxaa lagu faafiyaa warar ah in culimada gudiyadooda kala duwan ama haddii duufaan dhacdo haddii dhibaato kala timaado haddii wadooyin ama jidal la dhisaayo in dhaqaalaha la ururiyo percentage ay qaataan marka arintaas bulshada daawanaysa waxa uu sheegay aad iyo aad baad u mahadsantahay xasan su'aashaasna waa ku faraxsanahay horta allah wuxuu yiri walaa tafu ma laysa laka bihi cilmun inna as-sam'a wal-basar wal-fu'ada kullu ulaa'ika kana anhu mas'uula qofku waxa uu ku hadlayo ilaahay baa kala xisaabtamay subhanahu wa ta'ala culimadu sida loo ogeeyay wadanka mashaariic badan bay ka fuliyaan ama ha noqoto markay abaaruhu dhacaan ama duufaanadu markay dhacaan ama wadadaan ay ka mid tahay oo ee wadadaan culimo iyo ganacsato iyo aqoonyahanno badan baa isla wadaa culimo kaliya ma wadaan mashaariicdaas culimadu ay wadaan ujeedada ay leeyihiin waxa weeye labo mujtamacooda inay ku anfacaan ilaahay inay ugu dhawaadaan wax percentage haba yaraatay boqolkiiba hal ha ahaatee oo ay ku leeyihiin oo uga qoondaysanina ma jiro warkaas marba la sheegsheegaa laakiin anaguna dan uma galo haddii maxay yeelay ee waxaan jirnaa meel ma gaaraan qofkii wax sheega waxa yahay burhaanka adeyn ma waheysa ana waxaan diyaar u nahay dhamaan mashaariicda aan qabanay oo dhan in la xisaabtamo waad ogtihiin abaartii sima oo 2016-2017 ee dhacday lacagtii yarayd oo ka hadhay oo 160 dhawrka ku nahay saddex sano kadib miyaa bay culimadu ay soo bandhigeen xisaabtii oo dhamays in lacagta inay hayaa waa tii markaa lagu daray duufaantii ka dhacday ee beledweyne marka waxaanu diyaar u nahay dhammaan mashaariicdan qabanay qoraalkeedii iyo barnaamij xisaabeedkeedii dhan waa diyaar in la kala xisaabtamo waxa iyagu banaankaas ayaa leeyahay xalaal maalin baa la qashay wax qarsoon ma jiraan marka walaal taas way mideeda kale ee wax qarsoonaan laha ma jireen hadii tuun iimaan laha la isma aamineen waad ogtihiin ilaahay hadda mashaariicda walaaladu ay ku dhawaaqaan ilaahay ma hadii dadkuna way aaminaan sidii loogu talagalay ayayna u fulaanay ilaahay hadda marka taas saabacdeen kugu filanba marlamaanka ma hor tagteen oo maraydii yar ma jirtaa
برلمان كواهر تغني وأور رني حسابتي ودده أو تفصيل بالوجود بيبوك لما يسترن أيانو سيني أو ودده برنامج كده نكهد ليا هديت هاي معمول كده هديت هاي حساب كده هديت هاي هنتي ده أطالة اللي وددان وحيالها رنتي فائدة أه أو إيلا ده هي واحد كم ده قلب واحد ويا لإلاس ديتا تقريبا جارية أو بيرتي عسلة هذه النقطة وحكس وضعين لغش غيره وضد وودي أرسنت وما أنت بنتي الآن يسوع ما عليا بق قلب كاس وحن أوران كرنا والو وحبذن بعلاقة قبنا كرنا والو لسه كرا مرك بارلما كمرة بذن بعلاقة كل ناي وأنا أوجد بني وربحنا ما يسترن وين أكون عن جوابتنا هذه وحبة النقطة بيني وضد التبرعات ورريان أو العجلة أفرت يتبان كون أه دوان ويجي بحيي بارلما كوا وضد وتبرعي ugudan baanti maxaad talooyin ah oo ku saabsan horumarinta wadadaasi iyo dhaqaajinteeda iyo guulaha laga gaari lahaa in hadafkii laga lahaa ay ahaa in la gaarsiiyo meesha ugu dambeysay soo jeedinaysa bulshada la wadaagsa talooyin horta soo jeedinayo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogo waxaan ugu baaqayaa Ilaahay laga cabsado Ilaahayna ha lagu kalsoonaado bina aadanka waxaanu kamidnahay adduunka Ilaahay ku dhaqay bina aadankuna hadda sidoo wuxuu qabsado ayaa ilaahay u daaya subhana wa ta'ala oo ilaahay uu ku taageera marka inaynu noqono dad wax qabsanaya dawlad adag wadanku inuu yeesho in la raadiyo midnimada in la ilaaliyo diinta in la ilaaliyo adduunka wax walba fura waxa uu ahmaanta waa dawladnimo binaadanka horumarka ugu weyn uu gaaro waxa la yiraahdaa waa dawladnimada iyo maamulka waxa ina ka dhiman runtii oo Soomaali oran hadeen nahay wali aynu tabayna taas waa kamid middeeda labaadna waxaan ugu baaqayaa meel ka soo la joogo in la isku kalsoonaado la isku tashado waynu aragnaa dhaqaalihii baa maanta Soomaali hadeenu nahay aynu hayna cilmigii baa aynu hayna wax kasto oo binaadan wax ku qabsado maanta waa hayna marka in aynu isku tashano oo sida wadadaasi tusaalaha ay ugu tahay hadii la isku tashado saaso kale ayaa wax loo qaban karaa ugu dambeyn waxaan leeyahay marka aan ku celinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan wadada dhismaheeda ha laga qayb qaato meesha waa adkayd bay maraysa khaaskeeda hadda waa laban laamay gudigii deynbu hadda la ciiraya oo maalin walba uu sii gelaya waa sadaqa jaariya waxyaalaha qofka muslimka uu haraya weeye oo ajarkiisa markuu dhinto kadib uu anfacayo ilaahay ugu naxariiso ilaahay ugu damdhaafayo meel kasto la joogo waxaan leenahay dibad iyo gudaba wadadaas ha laga qayb qaato reer Puntland iyaga xil gaar ah sii saaran dadka waliba gobolada wadada ay marayso culays gaar ah sii saaran wadada ha laga qayb qaato ha loo soo jeensado sida biilka iyo korontada iyo waxbarashada wax loogu bixiyo si lamid ah wadada in wax lagu bixiyo ha loogu talagalo maxaa yeelay deewa wax qof walba naftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa wax taabanaya wey wabillahi tawfiq rajadaasi boqolkiiba boqol wey dee waqtigu waa iska dheeraanaya oo soo kasta ha ku timaado laakiin maadaama hadda wajigii labaad uu socdo wadadu inay dhamaystiranto rajadaasi boqolkiiba boqol weeye iskama kaaya dhimin mar walbana runtii guddiga way u sii ziyaareysaa iyo cid walba wadada aragtaba adoo maasan tahay sheekh maxamuud xaaji oo ah gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada caadaahir ergaabo oo barnaamijka badbaado martii ugu ahaa dhegeystayaal gudahana barnaamijka badbaado intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waniga xasan heekal oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.